tahay tartamiyey dhigil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Qisada Maria waxaa laga yaabaa inay noqoto mid ka mid ah qisooyinkii ugu la yaabka badnaa ee noqosho noloshaada. Arrinta la yaabka badan ayaa waxay tahay qisadani waa qiso dhab ah oo xaqiiq ah oo ka dhacday mid ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka. Waa sida ku qoran meeshaan ka soo xiganayay. Dhacdadani waxay bilaabmatay Sahra markii ay da'deedu ahayd 18 sano. Waxay waqtigaasi nolol caadi ah isagala nooleed labadeeda waalid iyo walaalkeeda Haari iyo sidoo kale walaasheed Hana. Sahra waxay ka mid ahayd dadka xiiseeya mawaadiicda ku saabsan arrimaha jinka iyo cabsi-cabsida. Waxay inta badan aad u akhrin jirtay qisooyinka ku saabsan arrimaha cabsi-cabsida iyo jinka. Maalin maalmaha ka mid ah subax aroriyaad ayaa waqtigii hurdadii ka soo toostay waxay aragtay taleefankeedii oo loo dhigay fariin aad uga argagixisay. Caadooyinka Sahra ayaa waxaa ka mid ahaa waqtiyada ay subaxii hurdada ka soo toosto taleefankeeda ayaa isaga yara isticmaali jirtay, balse waxay ku soo toostay maalintaasi fariintan la yaabka badan. Fariintan ayaa waxay odhanaysaa: Sahra, waxa aan doonayaa inaad ii argudo sababtoo ah waxaad tahay shaqsiga keliya ii argudi karaya. Gabadhii oo ay wejigeeda ka muuqato cadho aad u badan ayaa waxa ay tidhi: oo kuma tahay adigu? Markaas ayaa waxa uu jawaabay: muhiim ma aha inaad ogaatid ciddaanahay, balse haddii adiga muhiim kuu tahay waa aan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ahay dulmare muddo 4 sanaha ku jira qabriga. Qof ayaa si sabab la'aan ay dilay anigoona wax dhiba u geysan. Balse dhibta jirta ayaa waxay tahay booliisku dhimashadeedii waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid shil ah. Waxaanan adiga dadka oo dhan kaaga doortay inaad xaqayga ii soo ridid. Intaasi markay akhriday ayaa Sahra intay aad u qososhay gabadh saaxiibadeed oo garab fadhiday ku tidhi: Feeri, qofkani waxa uu doonayaa inigu cabsiiyo. Kolley waa mid ka mid a gabdhaha saaxiibadeen oo doonaya inayga cabsiiyaan, balse anigu waxyaabaha noocan oo kale kama cabsado. Sahra oo gabadhii saaxiibadeeda arrintan uga warbixinaysa ayaa waxaa soo galay maseej kale oo degdega. Maseejka ayaa waxaa ku qornaa: ma ogoli fariimaha kuu soo diro inaad cid kale u akhrido. Sahra ayaa xoogay yara cabsatay. Intaasi kadib lambarkii ay fariimuhu ka soo gaadhayeen ayay si degdeg a isaga xidhay bologu saartay. Subaxnimadii dambe ayaa Sahra waxay u soo daadegtay si ay ula qaraacato waalidiinteeda, deetana waxay waalidiinteedii uga warbixisay dhacdada iyo fariimaha soo gaadhay. Deetana aabaheed ayaa waxaa ku yidhi: aabo, ha cabsanin, waxbana ha ka soo qaadin waxyaabaha noocaas, kolley waa dad doonaya inay ka cabsiiyaane. Sahra maalintaasi si iska caadiya ayay nolol maalmeedkeedii isaga gudatay, sababtoo ah awalba waxyaabaha noocaasi oo kale kamaysan baqi jirin. Iskuulkii ayay si degan isaga tagtay, balse markii ay ka soo laabatay ayaa iyadoo saaxiibadeed la sheekaysanaysa waxaa taleefankeedii ku soo dhacay fariin. Taleefankeedii markay furteen waxay ogaatay fariintan inay ka soo gaadhay isla lambarkii ay fariimuhu ka soo gaadhi jireen. Fariinta ayaa waxaa ku qornaa: Sahra, maxaa sidan igu samaynaysaa? Maxaad lambarkayga bologu saartay? Haddii aad si kasta isaga xidhid ood bologii saartid, arrintaasi ma aha mid iga hor istaaga si inaan fariimo kuu soo diro. Sahra ayaa arrinkii aad ula yaabtay oo isweydiisay: sidee suurtagal ku noqotay lambarkan shalay iska bologareeyey in isla lambarkii aan iska bologareeyey layga soo diro fariin? Waxay ugu jawaabtay: yaa tahay, maxaad sayga rabtaa aniga? Markaas ayaa waxa ugu jawaabay: Sahra, waxaan kula hadlayaa baratii u dambaysay. Sidii aan kuu sheegay ma yeeli oo ma ii argudi. Sahra weli waxay aaminsanayd inuu mid ka mid asxaabteeda uu ku sameynayay brank amba toocsi. Deetan waxay ugu jawaabtay: haddii aad tahay shaqhsi saaxiibkay ah, isla markaana doonaya inuga toocsado ama iga ruwadaysta, fadlan iga jooji, sababtoo ah kaftankaakani ma aha mid aan u bogay. Fariin soo dirihii ayaa waxa ugu jawaabay: oo weli ima rumaysansid miyaa? Fiiri dhismaha kaa dambeeya. Sahra goobtay waqtigaasi taagnayd oo ahayd iskuulkeeda garabkeeda waxaa ka dambaysay ama baan idhaahday ka dambeeyey dhisme qadiim ahaa oo laga guuray. Markii uu sidaasi ku yidhi shaqhsigii, ayaa Sahra waxa ay fiirisay dhinacii dhismaha, misena waaba qof dharma madow xidhan oo gacanta u haadinaya. Sahra ayaa gabadhii saaxiibteed ee garab taagnayd waxay ku tiri: fiir shaqhsigaasi dhismaha agteeda taagan ee gacanta inoo haadinaya. Saaxiibteed ayaa fiirisay, balse waxay ku tidhi: saaxiib, waxba aanu meesha ugama jeedo. Deetana fariin ayuu taleefankeeda ugu soo diray oo uu ku leeyahay: Sahra, waxba haystaalinin, qofkani kaa dambeeya ee darkaysid cidaan adiga ahayni ma arki karayso. Intaasi kadib Sahra waxaa soo food saartay cabsi badan. Waxay isku dayday inay saaxiibteed ka dhaadhiciso inuu qofalka taagan yahay, balse saaxiibteed ayaa waxa ay ku adkaysatay inaysan waxba u jeedin, ay arkayso oo keliya dhisme. Intaasi kadib Sahra waxa ay go'aan ku gaadhay inay shaqhsigan iska dhagaytirto inuu wax jawaab ah siinin message kastuu soo diro. Dhowr maalmood ayaa iska dhagaytirtay inuu wax jawaab ah siinin. Dhowrkaasi maalmood message-yada ayaa iska soo daba dhacdhacayay, balse intay akhrido unba iska xidhayso oo maysan jawaabayn. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sahra waxaa soo gaadhay maseej digniin ah oo odhanaya: Sahra, berri waxa aan ku dusi doonaa digniintii u horreysay ee bal waa sidaad yeeli doontid. Maseejkii markay akhriday ayaa xoogay qalbigeedii waxaa galay cabsi, haddana dib ayaa iskula hadashay oo waxa ay tidhi: kolley waa qof eenaala ah oo doonaya un inuu cabsi geliyo. Subxii dambe Sahra waxay ku soo toostay nabadqab. Si caadi ah ayay iskuulkeedii isaga tagtay, fasaxaadiina ay la kulantay gabadhii ahayd saaxiibadeed.
daawadayaal, waxa muuqata qisadu inay muuqaalkan gudaha ku dhamaaneen. Sidaasi awgeed waxa haboon inaan laba qaybood ka dhigno qaybtana imi ka daawataan inta qaybta kale la soo dhameystirayaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhameystirno insha Allah. Aad ayaan uga hafeefanaynaa inay qisadu kala bar noqoto, balse dhameystirkeeda waxa naga xigawad oo keliya. Haatanna intaynu qaybta xigta isugu iman doonnaba. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.